sheeganaya magaca qarannimada iyo ciidannimada. Waxaan rabaa inaan u sheego ciidamada waxaan u kala bixi doontaa saddex qaybood: la gacan ku dhiiglaa oo burcada oo shacabka dhiba oo ama lagu fuliyo maxkamad sharciga lagu fuliyo, nin u hoggaansama dadka shacabka degmada Beledxaawo iyo hoggaanka maamulka degmada, iyo nin isdabaalinaya oo daroolo ka dhigta shaqo oo doonaya in daroolada iyada oo lagu dhaafo oo ku ammaanhelo. Kuma ammaanheli doona kan daroolada cabaya oo suuqa dhex maraya oo dabaylaha dhibaya. Kuma ammaanheli doona insha allahu tacaala ciidamada gobolka gere ka howlgalaya guutada sagaalaad, garbaari, burbuho, baardheeda iyo muqdisho ciidamada ayay la mideen ciidamada.